Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta shaqo joojin ku sameeyay gudoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalle Cabdi sida ilo xogogaal ah ay inoo xaqiijiyeen. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa kusimaha gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay Cabdi Salaan Macalin Cabdi oo ah gudoomiyaha maxkamadda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ka gadaal markay shaqo joojin lagu sameeyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Cabdi, xubnaha ku dhowdhow labada dhinac ayaa sheegaya in xilka qaadista ay salka ku hayso khilaaf u dhexeeya labada mas-uul oo dhanka maamulka iyo shaqaalaha, waxaana wararku aanu helayno ay sheegayaan in maxkamadaha rayidka ah ay khilaaf xoogan oo lacageed uu soo kala dhex galay waqtiyada lasoo dhaafay. Waxaa horey u jirtay xiisad u dhaxaysa labada dhinac oo ka dhalatay markii Muuse Macalin shaqada uga eriyay laba wiil oo ay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu sheegay intaasi ay tahay falal musuqmaasuq. Xiisadan ayaa gaartay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la filayaa jawaabaha ay ka bixiyaan xilka joojinta lagu sameeyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.